dunida horumartay magaca iyo muunada wanaagsan waxay ku yeelatay dadkeeda oo wax bartay isla markaana dadaal badan muujiyay waxaan dal walba dalka ugu horeeyay dhanka aqoonta uu yahay mid ka wanaagsan kana horumarsan Soomaaliya dad badan way ku adag tahay inay rumaystaan inay la jaanqaadeyso dhanka aqoonta iyo wax barashada marka laga hadlayo dalalka Afrika ee qaarada ay wadaagaan experimentiso ku kooban tahay oo lagu shaqeynayo kan experiment waxa la electrostatic induction laha ama induced okay balkas inductor ka soo shaqeeyay waaye oo u soo saara ama transformer ka okay transformer kan intu ku jira kan waaye kan kan waxa waaye midkan intu ku jira waaye okay marka sidoo u shaqeeyso waaye okay waxa kale ku jiro module kan oo ku jiro basic electricity experiments module laha wuxuu leeyahay resistors iyo transistors iyo capacitors oo ku shaqeynayso marba meeshan lagu bedelaya resistorka waxa variable resistorka iyo kan resistor caadi ah waaye waxaana dadka ku qufulan kaliya in Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho dagaal colaad tarxumo diif in looga nool yahay muddadii burburka uu ka jiray dalka waxbarashadu waxay qayb ka ahayd waxyaabaha horumarka laga gaaray ee aan burburin sida adeegyadii guud ee bulshada intoodii kale ay u burbureen waxaana taasi suurtageliyey aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo istaagtay inay wax ka badbaadiyaan mustaqbalka dhalinyarada soo baxaysa tiro laguma soo koobi karo inta dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo deegaanada la mataanoobay markii magaalada colaadda ay ka dhacday waxaana dhammaan dugsiyadaasi u waxbarasho taga arday Soomaaliyeed subax iyo galab kasta dugsiyada ku yaalla Muqdisho iyo agaheeda ee waxbarashada qiimaha badan laga dhiibo waxaa ka mid ah dugsiga Jibriil Foundation oo aad xilli hore ku daawateen isla barnaamijkan qaabka wax looga barto iyo weliba muuqaalka ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi lagu daryeelo Jibriil Foundation ayaa isagu waxa uu yahay iskuul kulansaday college iyo weliba iskuul caadi ah isla markaana ay dhigtaan arday fara badan oo danyar iyo weliba arday caadi ah isugu jira kaasoo aan lagu kala soocin ardayda isla markaana si siman loo siiyo fursadaha waxbarasho ay heli karaan sidoo kale waxaa ku yaalla magaalada Muqdisho jaamacado ay gacanta ku hayaan aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo ardayda ka baxday dugsiyada sare ay ku hirtaan kana helaan badanka waxyaabihii ay haminayeen ee dhinaca waxbarashada la xiriiray jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah jaamacadda Baraadir oo la xusuusan yahay saameyntii ay ku yeelatay dhacdadii ahayd 3 Diseembar ee lagu qarxiyey ardaydii jaamacaddaasi ka qalinjibinaysay jaamacadda Muqdisho oo kaalinta 7-aad ka gashay jaamacadaha qaaradda Afrika isla markaana ka mid noqotay kuwooda ugu wanaagsan jaamacadda Soomaaliya oo ay wax ku bartaan arday kala duwan jaamacadda Jaziira oo iyadu dhowaan la furay jaamacadda Badweynta India oo muddo soo jirtay isla markaana ay ka baxeen arday kala duwan oo iminka heer sare ka gaartay waxbarashada isla markaana qaarkood ay dalka wax ka dhigaan oo ayba ka mid yihiin macallimiinta jaamacadaha dalka aad ugu faraxsanahay inaan ka galay jawi maanta qaybta business administration ka qaatay shahaadada bachelorka runtii ma aha mar ku soo qalin jabiyey jaamacad waxaa ka soo qalin jabiyey xilligii dowladda jaamacadda ummadda soomaaliyeed haddana waa markii labaad ka soo qalin jabiyo jaamacadda dib u shan waxaa kaloo jira iyana qayb kale oo hadda qalin hadda markii labaad qaybta lagad ingiriisiga jaamacadda ku qayb jabiyo marka dareenkayga aad ayuu faraxsan yahay aad ayuu faraxsan yahay dareenkayga muddada marka aad soo wadeen waxbarashada maadaama jaamacadda hadda aad tiri shahaadada aan ku doonayo waa bachelor
qaabka aad wax ku baranayseen ma waxbarasho maalmaha caadiga aad qaadanayseen miya mise waxbarasho kahorso kale aad ku qaadanayseen ama jimciya kamiis sidee wax u baranayseen maalmaha waxaan ku badan waxay ku badnaayeen intooda badan maalmaha jimciya kamiista aan maaragtay waxbarano anagu waxaan ahay dad maaragtay howlo kale leh masalan baan aadaa soo qaado macalin ayaan ahaa isugu maalmaha kala dhiga maalmaha kamiisa jimca ayaan wax dhigan jiray runtii laakiin saacadaha aan qaadan jirnay waxay ahayd ilaa iyo kusoo hal saac laga soo galo ilaa galabtii 10 saac saacaduhu waxay u dhigmeen saacadaha kale oo wax qaadanayna ayay u dhigmeen aad iyo aad maaragtay ii sheegay waqtigu ayuu munaasib u ahaa runtii saas intaasen jaamacadda Al-Nileyn oo iyadu farac ku leh dalka Soomaaliya xarunteeda ugu weynna ay tahay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ku yaalla macaahid bixisa waxbarasho sare waxaana ka mid a macaahiddaasi macahadka Simad oo ay ka soo baxaan sanad walba arday Soomaaliyeed oo aad u fara badan watana takhasusaad kala duwan jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu bartaa culuumta ay ka midka yihiin accounting business administration IT kalkaaliyanimada ama nursingka daktarnimada dhaqaalaha iyo weliba culuum kala duwan waxaana badanka ardayda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa xiiseeya kuliyadaha ay ka midka yihiin nursiska iyo weliba IT-ga waxaana ay ku doortaan fursadahooda shaqo oo inta badan ka sahlan gudaha dalka saamiga waxbarasho ee dhanka jaamacadaha ayaa marka la isdhinac dhigo hablaha iyo wiilasha waxa ay yihiin kuwa ka tira yar hablaha dhanka wiilasha waxaana arrimahaasi loo aaneeyaa waalidka oo inta badan fursadda waxbarasho u hibeeya dhanka wiilasha islamarkaahina gadaal dhiga gabdhaha iyagoo taa lagu sababeynayo in gabdhaha aanu aqoontooda qoyska u soo laabanaynin islamarkaahina wiilka ay ku nafcinayaan qoyska ma jirto dowlad ama hay-ad si toosa u gacan siisa badanka jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho waxaana jaamacadahaasi ay ku furdaamiyaan howlahooda islamarkaahina ay isku dabaraan qarashaad ay ka qaadaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadahaasi inkastoo badanka kuliyadaha waxbarasho ee ka jira jaamacadaha magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa aad u qiimo jaban ayaa haddana tan ugu qiimaha badan waxa ay tahay kuliyadda caafimaadka oo ardaygii laga qaado semisterkii $900 Mareykanka ayna dheeri u tahay lacagaha buugaagta baabuuraca iyo waxyaabaha kale ee lama huraanka u ah waxbarashada sanad walba jaamacadaha dalka waxaa ka soo baxa ugu yaraan 3,000 oo arday walow dhibaatooyin ay kala kulmaan ardayda dhinaca helidda fursadaha shaqo ay hiigsanayaan waayo inta badan loo shaqeeyayaasha waa kuwa halkii aqoonta laga tixgelin lahaa ku bixiya fursadaha ay hayaan nidaam ku salaysan qabiilaysi iyo nintooxsi taasina waxa ay sababtay in dhalinyaro badan oo ka baxday jaamacadaha dalka ay gidaarada fadhiyaan shaqo la-aan waxaan rajaynayaa jaamacad inaan barto kuna soo takhasuso dhakhtarnimo una dadaalo shacabka dhibaataysan ee maalinba ku waxyeeloobayo magaalada Muqdisho dareenlaanta ku hayso haddii la joojiyo waxbarashadii dagaalkiin uu socdo wax faa'iidaa ma keenayno laakiin dagaalkii maadaama uun joogsanayn waayo waxbarashadeena oo dhabar adagna siina wadanaa si aan horumar u gaarno una joojino xabadaha ee dadka xabadaha wato jaamacadda Balaasma ayaa ka mid ah jaamacadaha xilligan waxbarashada sare siiya ardayda Soomaaliyeed kad media maray booqatay jaamacaddaasi ayaa waxa ay wareysatay madaxa maamulka jaamacadda maxamed maxamuud goodir iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacaddaasi wax ka barata jaamacadda Balaasma waxay ka kooban tahay 4 college ayay ka kooban tahay Balaasma University waxa ugu horreeya oo la aasaasay waxay ahayd College of Health Science College of Health Science wuxuu ka kooban yahay qaybaha kala ah Faculty of Medicine Faculty of Nursing and Midwifery, Faculty of Medical Laboratory Technology, and Faculty of the Pharmacy. College Kalabad e ku xigay waa College Science and Technology. College kaas oo asna lagu barto Faculty of Telecommunication Engineering, Faculty of Electrical and Electronics Engineering,
faculty of IT and computer science waxa kale jira faculty kale oo college kale oo leeyahay business and economics oo lagu barto qaybaha business ka iyo qaybaha economics ka waxa kale jira faculty college kale oo leeyahay science balki environmental studies lagu barto oo agriculture ka livestock ka iyo environmental studies ka kooban faculty ka soo environmental balki natural science leeyahay haatan isagana gobolada ka jira laakiin aan ka jirin xarunta dhexaha meeshaan hadda aan deganahay oo meeshii afraad aan dhigi karaa ay soo degto xarumaha si saameyn weyn ugu yeelatay laakiinse waxaa la qabsannay in ardada iyo macalinkaba ay maadaama soomaaliya asalka reer guura ay ahayd hadba locationkii amase deegaankii nabada ay isugu tagaan jidkii furma la isticmaalo jawiga lala qabsado sababtoo ah maalintii soomaaliya burburka uu ka dhacay haddii la dhigi lahaa dagaalaa jiro waxba kama soconayaan maanta lama soo gaareen dugsi sare lama fureen dugsi hoose dhex lama fureen jaamacadna lama haweysteen waxaana alxamdulilah ah ardadii ka soo baxday wax ku baratay dagaalada iyagoo masterisa iyagoo bachelorisa maanta inay jaamacadihii macalimiinka yihiin ardadu wax ka baratay tirada guud xarunta dhexe ee muqdisho waxay kor u dhaafaysaa ilaa 1400 oo arday ardada goboladani ilaa iyo haatan waxay dhan yihiin 500 oo arday gobolada xarumaha ay ku leedahay jaamacaddu kuwee ka mid a gobolada waxa ay ku leedahay gobolka hiiraan magaalo madaxdiisa baladweyne waxa ay ku leedahay magaalada marka ee gobolka shabeellada hoose magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose iyo magaalooyinka dhulsamareeb iyo galgaduud gobolka galgaduud intaasay ku leedahay sababtoo ah dad badan oo aan awoodo siyaasadda jaamacadda balaasma ayaa waxay tahay in waxbarashada qofka loogu geeyo gurigiisa albaabkiisa loogu geeyo sidaas darteed maadaama maanta fursad isu socod badan uusan jirin noloshu ay maanta meel walbaba aad ay dadku ugu adag tahay waxaan u fududaynay ardada in sanadaha koowaad ay ku soo qaataan goboladooda then wixii awood leen halkaa yimaadaan mustaqbalkana aan u dhammaystirna qayb walbaba iyadoo affilitated la ah xarunta dhexe ee plasma in ay noqoto jaamacad weyn oo iskad u taagan oo weyn insha allah maxay filaysaa jaamacadda plasma wax soo saarkeeda marka laga hadlayo wallaahi wax soo saarkeeda baahi weyn uu dalku u qabaa mustaqbalka ma ahana haatan ayayba taagan tahay baahida plasma waxaa ka qalin jabisay laba lood oo diploma labadii lobood ee diploma ay ka qalin jabiyay jaamacadda plasma hadartaan hal qof oo baaga muddo ah ma jirto dhammaan waxay ka shaqeeyaan isbitaalada gobolada waxay ka shaqeeyaan isbitaalada muqdisho ka shaqeeyaan hay-adahii u shaqeeyaan weliba kuwa hadda jooga ayaa waxaawaa waiting listing ku jira oo qaarkood ay sii shaqeeyaan meelaha bractikada marka ay tagaan laga sii carbuuntaa oo laga sii shaqeeya marka waxaawaaye hadartaan iyo hadhowba waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka ardada uu baahin doono sababtoo annaga waxa aan dhignaa waa maadooyin muhiim ah oo aan waddanka intiisa badanba ay jaamacadaha badankooda aysan dhigin waddankana baahidiisa rasmiga ah nin tuule ilaa qof caafimaad uu kaga baahan yahay tuulo ilaa qof taleefon wata uu ka joogo tuulo ilaa guri kasta uu ka galaya baahidaasi waxa weeye way la soconaysaa aqoonta plasma meeshaasayna la tegaysaa insha allah medical laboratoryga technologyga oo kale ma jirto jaamacad waddanka ka jirto oo dhigto waxa oo heer bachelor gaasiisan waxaa ka mid ah telecommunication engineeringka oo kale waxa weeye haddeertaan marka annaga bilownay kadib dad bilaabo way jiraan laakiin waxay ahayn jaamacaddii ugu horreysay qalabku ku habboonaana keentay isla markaasna loodkii saddexaad oo full ah sii marayso waxaa kaloo ka mid ah qaybahaasi farmasiga oo kale ma jirto jaamacad farmasi full oo bachelor degree lagu qaadanayo dalka soomaaliya oo dhan dadaalka ay aqoon-yahanada soomaaliyeed ugu jiraan waxbarashada dalka iyo kobcinta maskaxda dhallinyarada soomaaliyeed ayaa ah mid mudan in si weyn loo bogaadiyo waxaana la gudboon inta samaha jecel ee soomaalida ah inay u istaagaan sidii aqoonta iyo horumarka dalka sare loogu qaadi lahaa haddaba daawade ma aaminsaneyd in muqdisho oo maalin walba aad ka maqasho warbixin ku saabsan dagaal musiibo iyo dhibaato uu ka jiro horumar ceenkan oo kale ah oo la xidhiira dhanka waxbarashada fadlan aragtidaada noogu soo dir facebook iyo youtube
baxay qalinkiyo buga bahida lo gabaxay bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada.